dawladdu waa nala shaqaysay hadii ay wadada jayga yar iyo inta yar ee daamir oo hadhayna dhigto de meel aanu ka qabannaba garan mayno een cid kastaaba hays qabiileyso cid kastaaba een anigu oo waliba xildhibaan ka soo baxay wadanina aha cawl baa yiri laabta u sii daaye kalka iyo laabtaba waa u sii deelaynaa cawlow een waana iga diyaar anigu wixii aan kaga celin lahaa arrintaa aan kaga abaal celin lahaa taasna taasaan media ka marilayaa een horta hay-adda Safe Children een oo halka joogta iminka badaxdeedii een bada saabka gobolka Sanaag agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha maayar ku-xigeenka degmada Cergaabo agaasimaha ceelasha dhaadheer xildhibaanada Cali Xasan een injide maraye een aadan een xildhibaanada golaha deegaanka madaxda kale ee aanan magac dhibin ee Safe Children intiinaba magac nin kasta magaca iyo mansabka uu leeyahay ayaan ku salaamayaa kuna soo dhoweelayaa intaasi waa intaa inta ku xigtaa waxa weeye marka aan ka warrabo taariikhdii ceelkani soo maray ceelkani dagaal fara badan iyo halgan dheer oo baadi doon ayuu soo maray een madaxweynaha iminka waddanka hoggaamiya Muuse Biixi Cabdi isagoo ololihii ugu dambeeyey ee doorashadiisa uu iminka kursiga ku fadhiyo ku jira ayuu wuxuu yimid halkan karinka waqtiga waxaa raggii la socday ka jooga baan u filayaa Khadar xildhibaanka oo waqti aan xildhibaan ahayn laakiin kulmiye ahaa een waqtiga madaxweynuhu wuxuu yiri waxa laga cabbi doonaa ceelka marka lay doorto wasiiro fara badan oo ka horreeyay wasiirkii ceelkan hirgeliya ayaanu tagnay may fulin horta een iyo wasiirka hadda joogaaba waxa ay fuliyeen siyaasaddii madaxweynaha intaas waa qodob Safe Children-na een waqti aan tababar ku jiray oo Burco aan joognay oday Cabdi Axmed loo oran jiray wasaaraddii waxbarashada ee Burco isuduwa ka ahaa baa waqtiga lacagtayna siin jirtay wuxuu oran jiray war Safe Children markaanu ka cabanno macallimiin baanu ahayn waa iska gabnacaana macaani inoo daaya iminka waxaan leeyahay waa madacaana macaani marka loo eego gobolka Sanaag waayo mashaariic fara badan bay qabatay ka qabatay gobolka Sanaag iyo degmada Cergaabo guud ahaanba ceelal fara badan oo dhaadheer bay ka qoday wadadan oo ay African Development Fund ay maalgelinayaan Safe Children ay fulileyso si fiican bay wax uga qabatay sidii loo baahnaa ay qorshuu ahaa ee siyaasaddu ay ahayd ayay wax uga qabatay Safe Children-na maan soo koobi karo waxqabadka ay qabatay hadday tahay xagga waxbarashada xagga biyaha xagga wadooyinka waxa la wixii infrastructure-ka oo hagaajinaya oo dhan ee degmada Cergaabo iyo gobolka Sanaag bay wax ka qabatay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo kordhiya baanu idin leenahay meelaha kale wax u baahanna wax ka qabtaanu leenahay annagu marka aan xagga unu soo noqdo ceelka raggii aan aadka iyo aad ugu ammaanayaa ka sukow siyaasadda madaxweynaha iyo wasiirka ee sida fiican noogula dadaalay oo aan taaban lahaa maanta waxaa ka mid ah xildhibaanka baarlamaanka haddii maanta halka jooga aanu isku matansanayn waxaa ka mid ah bada saabka gobolka Sanaag oo aad muddo horumarku inuu soo batay intii uu gobolka joogay waxaa ka mid ah maayarka degmada Cergaabo maayarkayga waxaa ka mid ah maayar ku-xigeenka degmada Cergaabo waxaa ka mid ah dad fara badan oo aanan magac dhibi karin laakiin intaasan magacooda ku soo koobayaa aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin dawladdu waa nala shaqaysay haddii ay wadada jayga yar iyo inta yar ee daamir oo hadhayna dhigto de meel aanu ka qabannaba garan mayno cid kastaaba hays qabiileyso cid kastaaba anigu oo weliba xildhibaan ka soo baxay wadanina aha cawl baa yiri laabta u sii daaye kalka iyo laabtaba waa u sii deelaynaa cawlow waana iga diyaar anigu wixii aan kaga celin lahaa arrintaa aan kaga abaal celin lahaa taasna taasaan media ka marilayaa waxaan gobolka iyo degmada Cergaaboba aan u rajeelayaa nabadgelyo wadajir iyo horumar iyo barwaaqo iyo bashbash wax kastaana waxay ku socon karaan nabadgelyada oo aynu ilaalino sifnaha dawliga ah oo aynu ilaashano waayo hay-aduhu waxba ma fulin karaan haddii aan dowladnimadu aanay inoo jirin oo aanaynaan ilaashin mar kasta iyo xilli kasta nabadda iyo horumarka ayaanu ka shaqayn doonaa annagoo xildhibaanada golaha deegaanka haddaanu nahayna mas-uuliyadda ugu badan ee na saaran waxa weeyaan nabadgelyada inaanu ka shaqayno iyo danaha bulshada
مانتا وحنون هالكا عن كلمة دي دو كسو كوبي لها اغاسيمها قودة منا عن كورن لها مانت وعطي كلمة دي سي وسيلكا يعني وسيارة دي بيان عن كورن لها سيف تلدرين هده انتا نوهل قريسي دا يونسيف نوه چيد چلتي بيا سيدي عن كوغا كلي اغاسيم يونسيف نو عمرا هنو چيدو انتا هنو جيسو تانجيغان هنو قدرتو وسيركا كورن وحن لها وسير aad ugu qaalay xukuumadda Soomaaliland baa tahay oo lagu ogyahay dalkuna waa ku ogyahay dadkuna waa ku ogyahay qarankaaguna waa ku ogyahay intaana noogu dar intaasan ku soo kulmo salaam